وزير كحينكا وزارة دا شغيدة يرمها بلشدة دولة دا بنتلان فارح جامع بوس ايا كلان بوسا صو كلا قاتي مامل كديغان كلاكا وحبر الشدة وضياء شدقن كا يغونا كودة هلاي سيدي لو در درقلين لها وحقبت يدا باهيها كجراه ديغان كودوان تغي وزير كيوفت بلارن أولا سعودي مسؤولين تنايان كوري جي فيلي كوغريهن باهيها كجراه ديغان كاسي لو غارسيو وزارة دا هاي قسيسو اسلام اركان وحلوغا قبتو وغورين قدوميها ديغان كاللاق ياسين سالح حرسي يا عدر ساغ موسى جامع وكمده وذياشا ديغان كايا كور بحيي باهيها كجراه يغونا شيغي وزير كم فارح بوس شغالة يا شغالة بوغشادي ونوغي من لاغنا وحي باهي كجري وصو أركي هادانا وحي آن وصو قرهي وحي باهيها و آن هالكا ونغلو كل ما إنا نقوة ريجنو إن شاء الله هو مركا وحان نغسة بغداي ديغان كلاك وسير بوس سوو كرجيلا يا حالة دها يكجرا ديغان كا ان ادبان وهو مهد علينا ناو سير كا سبوغ شايسي سلما كانا وحو سو أركي وحان يو وحان سو أربا وحان كسو ديارن دوكومنتي ما كسو ديارني وحان رمينا كورة جنو هادير وسير كا ودوكومنتي آن كورة جنو سو لو ذاكو ميلا يخصيصو وزير كحينكا وزارة دا شغادة يا رمها بلشادة دولة دا بونتلان فارح جامع بوس ايا دن كيسا شيغي ان دولة دو حكا غباني سو باهيا كجراه ديگان كا سو نكور بحيي باهيا يكسو عركين ديگان كا ونا لو ذاك دونو هو وزارة دا كلا دوان اقصي سو عرنتاني وحان اني كم مهد علينا يا سيدي عدوغا سو بحدين انا اني اريد باهيه ان يكسو قدبيا يدو قرالة انا قرال كيات ساكا يسو قارسيسين ويني كم مهد علينا يا sida la socotaan waftiga loo soo diray saddexda gobol gobolka karkaar baan ka soo bilownay waftiga gobolka bari baa noo nimid gobolka reeskarda fuul baa noogu jiray weli waxaan hadda xoogayagii joognaa gobolka bari aad iyo aad si waftigaas ugu kor galaan baahiyaha deegaanada iyo bulshada cabashooyinka ka jira waftigaas oo labada gole ka koobnaa ee dowladda Puntland uuna hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Maxamed Baari Shire welina jooga gudoomiyihii ku xigeenka uu jooga gobolka Bari oo weli ku jiro hawlihii waftiga iyo ka qayb qaadashada iyo koorgalka degmada Boosaaso aadi aad baad ugu mahadsantahay odayaalow idinkoo isku jira oo maamulkiinii inay dhisnaa gudoomiyihii gudoomiye ku xigeenkii gudoomiyihii iskoolka idinkoo qaybaha kala duwan oo bulshada deegaanka ka socda deegaanka qoraalkaas aad keenteen baahidaysa meelaha uu khusayo insha Allah oo dawladda ka khusayo oo wasaaradahan ka sii khusayo baan baahida la wadaagayna waana in ka mahadcelinaya sida xilkasnimada leh oo dhaqsiyaha badan waa dokumentiga u soo diyaariseen maalin saddexaad bay ahayd maalintan xageen ku soo booqday maanta ana gacanta dokumentigayga ku jira idinkuna deegaanka baad ku noqon doontaan idinkoo nabada insha Allah biidin laahi kariim jawaabahana insha Allah inay noo hirgalaan oo wax afla iska yiri iyo wax hadal meel iska soo qaadan waxba ka soo noqon aanay noqone inaynu miro dhal cabashooyinka deegaanka ay wax gaaraan baan rajaynayna dowladda iyo ka jawaabaan idinkuna isku tashi wax la yiraahdo baa jireen inaad qabaysataan contribution idinkoo tabar yar tabar yar idin anoo dareemayaa in deegaano badan in ku soo culays noqdeen oo meelo badan oo laga soo barakacay amni darre looga yimi ay maanta culays in ku tahay la joogaan aad iyo aad saa u soo dhaweeyseen dadka deegaanada ka soo barakacayna waa kumaad santiin annaguna insha Allah cabashooyinkeena meelaha xusaysan geynana haday caafimaad tahay haday waxbarasho tahay haday beer tahay haday biyo tahay noocay gashaba 18kii bisha bay ahayd bisha 10aad 2024 iyo 4ta markii aan soo booqanay laag si wanaagsan oo mas'uuliyadda ku dhehan tahay qada fiican la ku sameeyay meel hal wanaagsan la geeyay oo timirti xajiga baad taqaan idinku iyo xajiga iyo babay yani dhir kala duwan saytuunka iyo maasha ay ku beeran yihiin rumaanka iyo marka aad iyo aad meel jawi macaan bay ahayd runtii hawab gedis leh
aad u fiican in aad dalkii marka aad laga maal gashado aad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay amnigana inaad iskaga xirantiin waxa amnigeena wax u dhimaaya inaad ka ilaashataan maaragta aad tiraahdaan war waxaasna ma aan iska ilaalino si aan fadqallad gudaheennana u soo gelin deegaankeennuna u noqdo mid nabdoon ummadda iyo islaamkana lagu magangeliyo idinkuna dhexdeenna ku kala magan gashaan aad iyo aad baan odayaal ugu mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadcelinaya waana ku mahadsantiin axmed shaamna waxaan leenahay dalka iyo dadka baan kugu oga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxamuud yuusuf caamir warbaahinta dowladda boosaaso